بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هبين ناكسان داودي الكسو دواد مركلي برنامج كي عافي ماتكا وعاو وكله إذن كاقي ماذا مقالة النيروبي وحنا نقال قيب قلا دكتر كعانكا دكتر علي معو ويس وكو تقصصي عدرد قود قرهان عدرد ورك جرت دكتر كوكسو شغي وطمنا يكمي دهين انجريس كي جرمال كا وحوكا والقلا اسبتال وكل ايه حافظة صومالي دي دكتي اسلي كسو رجيت كو تير مولايد وداد الله بيتوانات وحنا لقو مقعابا انترناشنال هيل سنتا دكتور كا codsiyo badan oo uga yimid dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool qaarada tan Afrika isagoo tixgelinaya wuxuu soo gaaray magaalada Nairobi barnaamijka qaybtii ugu dambeysay ee caawa hadii ay bakaraal noqdo ee lafaha aan iraahdo ayaan caawa soo gabagabeyn doonaa waxaana uga hadlaynaa cudurada ku dhaca garbaha hadii ay bakaraal noqdo balse intaan ugu gudagelin barnaamijka aan soo dhaweeyo Dr. Cali Muwaawis بسم الله الرحمن الرحيم عبد الله آدي آد بن كوغو مهدعلنايا وحان كالون ربائنا نمهدعليو Somali cable shaqaleedo dhan iyo madaxdeedii waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin taladan wanaagsan aadna si aan madqana aan ka bixin karno telefishinkaad caalamiga ah aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa markaas kadib waxaan rabaa inaan salaamo umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba qaasatan reer Kenya waxaan leeyahay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mar walba talada caafimaad ee dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable aad baad ugu mahadsantahay daawadayaal iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr. Cali Muwaawis International Health Center oo ku taala magaalada Nairobi garaan xaafada Soomaaliyeed ee Dr. Isli ka soo jeed ka hotel Moonlight wadada 12aad ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda bishaaro hadaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida Dr. loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in Dr. Cali Muu Aways uu isbitaal cusub kaaga furay xaafada Soomaalida ee degtay Isli gaar ahaan xaafada 2000 Street ka soo horjeedka Hotel Moonlight bismillaahir rahmaanir rahiim dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in leega helayo Isli xaafada 12 Street Moonlight Hotel ka horjeedkiisa ninkii daneynayo meeshaas ayuu ugu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan Dr. Cali baa u jooga ee ah moogan Dr. Cali Macow Aways oo ku taqaqusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada gala uur ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dr. Cali Macow Aways Dr. Cali Macow Aways oo ka soo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska waxa uu fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi waxa uu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka hadaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda waa hagaag daawadayaal soo noqon wanaagsan qaybi hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysan waxaana uga hadlaynaa cudurada ku dhaca lafaha qaybtii ugu dambeysay ayaan caawa soo gabagabeyn doonaa waxaana aanu ku falanqeyn doonaa hadii bakaraal noqdo oo dhaktarka aan su'aalo badan aan ka weydiin doonaa cudurada ku dhaca lafaha ee gaar ahaan garbaha niraahde dhaktar waxaan ku weydiinayaa imisa cudur ayaa ku dhacaan garbaha بسم الله الرحمن الرحيم عبد الله مركل آدي أدبان كوما هاد علنا يا هرت قرباهاس وحد أركيس عبد الله يو لدسك السعودة كودا هيا أنا يقعنتي مغادي كرو بقربيه بأي حنون هيا مرغا أي حنون هيا مضحا أي حنون هيا ومتغانا قورت على ليغا هيا ماشا سعودن مرغا كجير عبد الله يو مرغا هاس وعذر ربضان قلي كرو عذر كأغفضت مركي أنكوشي يقوى عدي عمت أيكو خبطو oo qunfac ku qabta xanuunkaas murqaha dhan buu ka qabsanaya midka kale hadii kelyaha infection aad ka qabto murqaha dhan baa ku xanuunaya hadii caloosha aad ka jiran tahay murqaha dhan baa ku xanuunaya hadii murqaha waxaad arkaysaa waxa waa meel center ah oo cudur kasta adiga jirkaaga ugu jiro uu saameyn ku yeelanayo oo waxa dhibaato ka imaanaysa marka haddana waxaa jira cudur asaga u dheer oo asaga kaliya ku dhaco la yiraahdo myositis la yiraahdaa ku kale waxaa jira fibromyalgia la yiraahdaa intaas oo gala hal dhaqtar garan kara cudurkaas ma jiro toobin baad saaraysaa waxba lagu siinayaa dawaad la dalaysaa xanuunka meeshiisa ma ka dhaqaaqayo fibromyalgia la yiraahdaa wuxuu ka mid yahay Cabdullaahi
jirooyinka aan ka soo hadalnay oo rheumatismka ama tufka loo yaqaano ama riixda loo yaqaan ayuu ka mid yahay. cudurkaas haddii si fiican aan lagaaga daaweyn un si fiican wax lagaga qaban makaa baxayo wuu kuu taagnaanayaa xanuun aadan ka seexan karin aadan ka socon karin oo markasta kugu taagan marka dambe buufis buu kugu ridayaa oo maskaxdaaba aadba wax ka dareemaysaa waxaad leedahay maxay ahaya adig stress baa dareemaysaa wax ahaay waa maxay maxaa idaaray habeen iyo maalin waxaad gelaysaa maaragtay inaad isla hadasho marka horta cudurkan maaragtay fibromyalgia la yidhaahdo oo rheumatismkana uu qaar ka yahay waa wax aad iyo aad u dhibaato badan haddii dhakhtar aqoontiisa la aadan helin weligiisna kaa tegi maayo meeshu saas uu ku haynayaa ku dhibayaa waxaa kaloo jira mataqaanaa infectionno oo murqaha ku dhaca laftigiis ayaa jira maxaa dhacay dheen murqihii waxaad ogaanaysaa neerva halkaas kasoo baxa ayaa garbaha siiya garbaha iyo garbaha hoostooda iyo meeshaas o dhan buu siinayaa ilaa gacnaha hoos meeshaas markuu kasoo baxo waxaa la yidhahdaa blexus brachialis waa la yidhahdaa markii uu halkaas soo maro waxaa imaanaya saddex neerva imaanaya saddexdaas neerva mid korkaas soo maraya la yidhahdo radialis mid hoostaas maro oo la dhaho ulnaris mid korkaas soo maro oo la yidhahdo nervus medianus ulnaris radialis medianus waa la yidhahdaa neervooyinkaas oo haddii uu rabashkaas uu kaa qabsado intay meeshaas hoos usoo dhacaan gacnihiibaada saas bilaabaysaa gacnihiibaada dhaqaajin karin wax ma qaban kartid xanuunkii marba marka xigta ayuu ka badanayaa marka fibromyalgiga haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhahdo blexus brachialahaas hadda dhibaato aad ka aragto laftigiisa murqa xanuun badan buu leeyahay garbaha ku xanuunaya meeshaa waxaa ku jira muruq la yidhaahdo deltoideus aa la yidhaahdaa meeshan waxaa ku jira muruq la yidhaahdo biceps wax la dhaho halkaas gadaal waxaa ku jira muruq la yidhaahdo triceps wax la yidhaahdo halkan muruq waxaa ku jira coraco brachialis la yidhaahdo hoostaas markii loo soo dhaco nervo la yidhaahdo maaragtay blexus ulnaris oo siiya ayaa meeshaas o dhan murqo iyo radialis la yidhaahdo musculus radialis longos ee brevis ala ka la yidhaahda aday murqooyin aad u badan oo dhaqdhaqaajinaya haddii aad aragto cajiib ah waxa ilaahay isku kabkabay oo wixiina haddana ay dhaqaaqayaan oo shaqahayaan marka murqaha cuduradaas ay u kala baxaan igfashinada marka ku dhacaya garbaha xaggee ka imaan karaan doctor cabdullaahi aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa horta infectionka ugu adag oo ugu xun wuxuu ka yimaadaa hawada dabeesha ama qabowga waxa loo yaqaano ayaa ugu badan waxaad ogaanaysaa infection adiga waxaawaaye wax adiga gacantaada intaad ku qaadato afka aad gashato aad laqdo waa mid infection adiga gacantaada markay wasaq tahay waxaa loo yidhaahdo gacanta markasta dhaqo markasta isnadiifi markii haddii maalinkaas intaa jidkaas aad socoto oo qafkaad salaanto oo kan salaanto oo kan salaanto qof walbaaba cudur buu kuu dhiibayaa oo gacanta aad kusoo qaadanaysaa markaas haddii xabad gabal rooti intaad soo qabsata aad cunto ama wax ma aragtay inaad cunto gacanta aad ku qabato intaa moos fiiqato aad gacanta aad ku cunto adigaa cudurkaas kiiliya cudurkaas markuu ku galo shuban iyo mantagaad ku waalanaysaa oo calooshiiba u gelaya waxaa kaloo jira dabeesha hadday kugu dhacdo dabeesha hadday kugu dhacdo qarqaryaad bilaabaysaa alaxumada ay haysa ma fiicni aniga waxbaa ihaya dhuunta ay xanuunaysa dhegaha ay xanuunaya sanka ay xanuunaya qadha ay haysa ma fiicni meeshaas markay dhacdo murqihii xanuun bay imaanayaan murqaha dhan baa ku xanuunaya adiga dhan ma socon karti marka murqahaas cudur kasta oo infection oo jirkaaga gala ayuu saameyn ku yeelanay marka waxaan ku weydiinayaa murqaha waxaa jira dad dhahayaan murqihiiaana gala murqa ay u fakaday oo kale oo aan soco karin oo mar qaar aan garbaha dhaqaaji karin haddii murqaas uu qofka ku daaho saameyn intee leeg ayuu u keeni karaa garbaha cabdullaahi waa su-aal cajiib ah aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa murqaas haddii ay dhibaato gaarto oo wax aan laga qabanin adiga dhaqaaqii baad gabaysaa ma dhaqaaqi kartid oo sida hadda aad sheegayso dhaqaaqiyaa istaagaya maxaa imaanaya markii dhaqaaqa uu istaago oo murqii aadan dhaqaajin karin meeshaan gacantan waa meel saa isugu jirta oo saa isugu dhaqaaqayso haddii dhaqaaqiisa uuna imaanin uu yaraado way isqabsanaysaa meesha adiga markii dambe waxaad bilaabaysaa gacanta saas inaad tiraahdo aadan dhaqaajin karin gacnihii maba dhaqaajin kartid marka taasaa imaanaysa taasu lafteeda qof kastoo bini aadam ah oo soomaali ah oo meel kastaa jooga waxaan ka waaninayaa
حنونه دا درينتو سيده او دقسا بدن دكتور رادسو دكتور اوتك او شيك دوينا لوسينيا وحن بدك غاريس حتى حيره فضوضات حتى دون سفي عن قود داوين لكن حنون كايجي وحيربو يرانيا waxaa jira dad aan garbaha kor u qaadi karin oo kale aan san sameyn karin masaadna sameeyo hadana aan wax isbedela aysan isku arkin dadkaas isku arkin maxay tahay marka sababta keenin karta in masaad aadina qofkii loo sameeyo kadibna aan wax isbedela oo noo isku arkin abdullah su'aasha lafteeda waa su'aal aad iyo aad cajiib u ah aad iyo aad noqon mahad celinaya su'aashan waa su'aal aad iyo aad u fiican cudurkii hadda aan ka sheekeynay allaha fibromyalgia cudurkaas ayaa waxa keenaya toobin samee hal lagu masaajeeyo wax walba samee meel kasta tag wax isbedeli maayo markii dambe waxay dhacaysaa garbiyiiba inaad qaadi karinba xanuunkii intuu bato ayaa wixii oo dhan isqabqabsanayo oo xabka camal isku dhegaayo kaas ayaa keenaya saa daraaddeed haddii xanuun aad dareento sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar raadi dhakhtar u tag markaas wax baad gaaraysaa oo faa'iidaad gaaraysaa haddii oqoontiisa u dhaleen xataa dawa xanuun baabiiyey waxaas haduu kusii degay xoogaa waxbaa kaa degaya aad iyo aad aad umahadsan tahay doctore dib ayaan kugu soo laaban doonaa waahagaag daawadayaal weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijkii caafimaadka oo caawo kale kaaga imaada magaalada nairobi si toos wuxuu idinkaaga imaanaya xarunta doctor cali mucow aweys oo ku leeyahay xaafadda soomaaliya ee degta isli kasoo horjeedka hotel moonlight wadada 21aad waxaana lagu magacaabaa international health center waxaad idinku soo dhoweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta doctor cali mucow aweys international health center ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda bishaaro haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida doctor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in doctor cali mucow aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda soomaalida ee degtay isli gaar ahaan xaafadda 12 street kasoo horjeedka hotel moonlight bismillaahi raxmaani raxiim dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in leega helayo isli xaafadda 12 street moonlight hotel ka horjeedkiisa ninkii danaynaayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr cali baa u jooga ee aha moogaan dr cali mucow aweys oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaana cudurrada gala uur ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr cali mucow aweys Dr. Cali Mucow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda waa hagaag daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii caafimaadka qaybtii dhexe ayaad la socotaan waa barnaamijkii caafimaadka oo caawa kale idinkaaga imaada magaalada nairobi waxaana inagala qayb gala dhaktarka caanka dr cali mucow aweys oo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaan cudurada uur ku jirta dhaktarka oo kasoo shaqeeyay wadamada ay ka mid yihiin ingiriiska iyo jarmalka wuxuu ka howlgalaa isbitaal uu ku leeyahay xaafadda soomaalidu ee degta isli waxaana lagu magacaabaa international health center sidii aad iminkaba aad u daawateen xayeysiintii dhextaalkan oo ahayd qaybtan barnaamijkan ugu dambeeya caawa haddii bakaraal noqdo aanu kusoo gebagabeynayno cudurada ku dhaca lafaha waxaan uga hadlaynay haddii qaybtii hore ay ku dhaaftay waxaan uga hadlaynay cudurada ku dhaca lafaha gaar ahaan garbaha dr cali mucow aweys ayaana dadweynaha soomaalida inaga daawanaya telefishinka soomaali cable mar walba siiya talada caafimaad doctor waxaan ku weydiinayaa carjawd oo kale haddii ay jabto sidee loo daaweeyaa cabdullaahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waxaa horta aad ogaanaysaa laf kastaaba laba lafood carjow baa ku dhex jira carjowdaas way dhammaan kartaa haddii infection intuu galo oo meeshu infectionka ka bato way dhammaanaysaa markay meesha dhac uu dhammaado ayaa lafihii istaabanaya lafihii baa isxoqaaya haddii waad dareemi kartaa xanuunka ka imaan kara markii ay carjowga dhammaado horta markaa su'aashaada aan ka jawaabo carjowgaas ka bacdiba waxaa jira murqihii ee ishaystay oo carjowgii isku celinayay oo mar kasta ay dhaqaaqayeen ayaa xarkagaya murqihii ma dhaqaaqi karaan ilaa laftii hadday istaabato dhaqaaqi baa diidaysaa lafta hadday istaabato ma dhaqaaqi kartid
دقاقي الدينيسة مرغيه ويحنونا يعني ما دقاقي تصير الربي مو دقاقي كرا إلا ماشي قاديس ودقيسي وحي قادي دقاي أيابا يرانا مركا عرجوه هدو رباضو أما ها هذين جلبها أما ها هذين سنتا أما ها هذين متقانا قربها أما ها هذين ماشي اسكالقوسي دا ميل كستو كالقوسي عرجو باكو جلو أو اسو إلالية إني ماشي أي كل خاقان و كل خا السودان. مركب ورتو عوان إنسان مرقهان مركي أي كحنونان. ماذا حكور الذات كبلاود إلا اللغة مرقهان كلها هاي. مرقهاس أو أد مهم. خل هذه لقاح بتوك كلو إيمانه ويسخب خب صناعيا. مركب سعد رديد عبد الله يوحنا له ومد سماليد ملك استعجوكتو. هذه لفت كحنونتو هذه جلب كحنونان هذه طبر كحنونه هذه سن كحنونتو. إيه هذه قربها كحنونان بق نختار. أدراتني سا وفي عن هدي أدراسته رجوين الوصارة يا ولا فيرنا يا هدي رجوين كاس وحبرة يبلايا إشكتنا إلهي أنت مصنعك كريو ستيس كان بالقدرة يا بالك سالجلنا يا ولا أجانا يا حالك هذا مش عمره يسدو يعني مركب حلاه ملك استأجوك تدبا نختار كراتو مرغبان تو حوم دبايو حوم ماهم بريتولز ويجان ماهم بيجدم به ويجدم به مركب دم وفريسنا سا تاسان كوشي جايا qof kasto Soomaaliya waxaan u sameeyneyno oo markastaba Soomaalida aan wacyi gelin ugu sameeyneyno wax kale ma aha in aan laga dhaqaaqo fadhiga laga kaco oo xanuun kastaba ku haya mid kasta naqbo ama wadnaha ahaado ama sambabka ahaado ama caloosha ahaato ama beerka ahaado ama lafaha ahaadeen meel kasta laga hayo dhaqtar waa inaad raadsataa oo qoondisa leh oo fiican hadii aad raadsato weyn meesid meel kasta aad joogto dhaqtar baa jooga هذه ميلة غير كود وحاجرة نختار في عليه لكن هذه أو تختار كاس أن لفت جيس وحبات كي ليس أو حوجا نفس أيد هي ليس ده سيف عم بعدن ودوابي لكن نفس ير أيد هي ليس دو الله دكتور حن كويدين يا سيدي برنامج دي هوري عن وصف هذا الني أو لفها دورة كود على لفها عذر كله يق أنا طفت أنت هذا بدن سيدا داودياش أنا قبل نوش هكتي سامين بو للاها لفها كله جرحان هذا عذر كان أقدام به أو لفها عن وجه هذا لينو عاوة جربها كود حرير إنتل لقى يقول لي هي أديات بنكو بعد علنا عبد الله سؤال شن لفت هذا وعجيب أديات وحويان طفت أما روماتيزمك أما الريح إذا قفل بسيبه يقانا وحو كل اللي هي هاي قرب حنون كاسي قربها يوم مرقها اسمها لك فايبروميالجيا حرير بليين لكن قصب معها مركي روماتيزمك وكوهاي إن متقانا فايبروميالجيا وجيرو لكن بقول كيبا بقول حرير بليين هذه تفتاس يكون عضو مال كوفي وملاها لف كستاكو حنون إيسا حيمين كستاكو حنون إيسا كالقوسي دناكو حنون هاي مركا عذر كاس إلهي ككوريا أنت مسلمة ولما سمعنا الله الله ككوريا مرك عذر كاس عذر في عن ماها أنا درنتي عذر هذا غير كود مرخورة زمن عصر ونو يرى لك هذا ونو صبته بركة عصر كينا لكن واحد وانسا دوا عصر ما جرت أو ليش كداوي إربدوين في عنا جرا أو ليش كداوي أو أدي أدفع إذا لو غير كرو هدي مرق أو كلا مقالين على قصة مياه سيدي له داوية مرق أو كلا دكتور عبد الله سؤال شان لفتي أدي أدبنكو ما دعيلنا يا مرق وحيك حرنتها ماش وكجر مرقاس هدي مرقاس ويهي جلبه يوم يلا سدوياي ولا قلا يا قبل هلب يا لو دارينا يا والله كان حولها ولا كبايا لكن مرقها مرقان وليرا موسكولوس بيسبس ليرا ومنك مرقان قبل كلية ومركو كتوس مرقو كتوس عاي كاسو كلا دو قوة وحقبت ملئ نيشيسو كهارا يا قعنت هذي ويقبئي ساو حقاقات قات كي وانا بمق خادي كرتي مرقاس وانا باتي كان حق الدنبي تريسبس على دو قوة لفتكي سوانا باتي وحقبت كي سوى يرياي لكن وحاجر ميت انت حق الدنبي ولوكت قادة ردة أخيلس فرز مسألة لذا أخيل فرزا صدوق قو حولها معركة سيد انت لغا سو جراء يالو كبا سيدي أذن أنقرن معركة خف جيسة أذن سعون كريم وجيسة سالك واتسعون كريم سامركاس سيوية أولب وات في عد مساج كو كالي عدردان كودعا قربها هدي لبضيو وقف عمر البقو مساج سميه عدردان سوكال مكورتي كرا مساج عبدالله آذي أدبان كوما أدعلنا كهرتق
horta runtii waa waxa ay u fiican tahay markii cudurkaas uu kugu bilaabanayo dad ka hortagto laakiin masaajida iyo dhaqdhaqaaqa iyo fisioterapida wax fiican waayo laakiin keligiis wax kuma taro isaga waa u baahan tahay dhaqdhaqaaqaas oo waa loo baahan yahay waa adduunka hadda casriga la gaaray waaba muhiim in lagu dhaqdhaqaajiyo laakiin dhaqdhaqaaqaas iyo dawo in laysku daraal rabaa sidii xanuunkaaga loo yareeyo dhaqdhaqaaqaaga u bato adigana dhaqdhaqaaqa aad ku fiicnaato marba marka xigta aad ka fududaato saasaa la rabaa dadka qaar waxaa jira garbaha ka jaban oo kale markuu qof garabka uu ka jabo markii la kabo kadib gacantu ay qalloocanayso gacantaasi haddii ay qalloocato ama markii hore kabki uu ka khaldamay sideese lagu soo toosi karaa gacantaasi cabdullaahi su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aada u fiican haddii garabka uu jabo waxaa la rabaa marka horeba si fiican in loo kabo haddii qalad uu u kabmo sheekadaas waa dhammaatay igaraal noqo hadduu qalad u kabmo finish meeshaasay ku eg tahay laftaas lama soo celin karo male inta la jibiya lama toosin karo ilaa qalad ayaa wixii o dhan isugu dhacay lug ahaan ayaa la jibin karaa oo la toosin karaa inta bir lagu xiro markay qaarkood marmar waxaad arkaysaa inay kabaan oo wixii qalad intay u kabaan lugtii baa gaabanaysa inta la buri buriyo la jibiyo ayaa bir lagu sameynayaa waa la dheereynayaa labadii lug baa laisla ekeynayaa marka ilaa lix wiig saddex bilood sidii caadiga ahaa ayuu kusoo dhaqanaya ugu dambeyntii maxaa tala caafimaad aad sii lahayd dadweynaha soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka somali cable annagoo mar walba kaaga mahad celinayna talada caafimaad aad siisid dadweynaha soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka somali cable cabdullaahi aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soomaaliyey meel kasta ay joogto waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo wax kasta uu noqdo cudur kasta uu noqdo caafimaadka wax ka wanaagsan ma laha lacag kasta aad haysato haddii caafimaad darra kugu dhacdo isku waxba kuma taraa lacag waxba ma tarto aniga weliba ka faa'iidaysanaya hadda ummadda soomaaliyeed baaritaanka ma jecla waxaan leeyahay meel kasta aad joogtid war isbaar baaritaanka hadiidi waa muhiim cudurkaagaa lagu helayaa waana lagu daaweyn karaa markaas kadib dawo ilaaha haya daawadaada markaas waa la heli karaa hadduu alla idmo laakiin waxaan leeyahay baaritaanka hadiidina baaritaanka gal laakiin meel kasta intaa u orodid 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 meel kasta aad ku carartid hadhowdii markuu cudurka kugu tago lacagna wax ku tari mayso meel kasta waxaan arkaa soomaali badan hindiyaan jiray waxaan jiray meeshaasaan jiray orod ay ku jiraan ardisababaan jiray meeqaan meeshaan ku arkay marka taas waxba ma sheegayso meel kasta cisbitaalaan u jira keliya inaad ka sheekayso lama rabe waxaa la rabaa cudurkaaga si fiican in loo daweeyo ilaah baa dawahaya waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed war caafimaadka ha lagu dadaalo aad iyo aad umahadsan tahay doctore waan rajaynayaa inay taladaada qaataan dadweynaha soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka somali cable intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo ahaa taxane gaar ahaan cudurada ku dhaca lafaha qaybtii ugu dambeysay caawa waxaan uga hadlaynay cudurada ku dhaca garbaha haddii ba ka raal noqdo toddobaadka dambe qayb kale oo cusub ayaan bilaabi doonaa doctor cali muxuu aweys ayaa toddobaad walba caawa oo kale nagala qayb gala barnaamijka caafimaadka oo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaan cudurada uurku jirta dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa isbitaal uu ku leeyahay magaalada nairobi gaar ahaan xaafadda soomaalidu ee degtay islii ka soorjeedka hotel moonlight waddada 21aad ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashadda idinkaaga muuqda intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen cali maxamed abuukar iyo deeqo sanduub anigoo cabdulla axmed cali idinla socodsiinayay doctor cali muxuu aweys oo mar walba inagala qayb gala barnaamijka caafimaadkana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa waa baahda somaliya cable iyo doctor cali muxuu aweys oo isku duuban oo idinle kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta doctor cali muxuu aweys international health center bishaaro haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida doctor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in doctor cali macow aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda soomaalida ee degtay islii gaar ahaan xaafadda 12 street kasoo horjeedka hotel moonlight bismillaahi raxmaani raxiim dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo islii xaafadda 12 street moonlight hotelka horjeedkiisa ninkii danaynaayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa
horyaal dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr Cali baa u jooga ee ah moogan dr Cali Macow Aways oo ku taqaqusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada gala uur ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr Cali Macow Aways Dr. Cali Macow Aways oo kasoo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska wuxuu fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka hadaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaga muuqda